حيث سياسات أي كهولا قيسا قبل كأوضا لإكويا الله قلبيت كسوماني لان محييهن قوامد هاليست بداني أي سو سارين بيرها عيسيا سيكدن بأي قرشاها هلكاني كسودا تكد سيلا عوين دواني بسيوين لو هدل هيي أي قوبتا مهيم كأهي أي كوتا الله هذا الهين كدالي سي سوماني لان قدهيد لحاشاها ديگان هان أي بيرها عيسي سيقارا وشيغان ايان إيادا أو بيرها سمرونا أي سيوين وبسوهر جيدان دواقاس ديگان كاني أي دلبضي ان دستور كاللافورو وحانا وسلوكسان يهي سامين قيبسيق السومالي لان إيادا أو وقتي وقابتاي حكومة دايمن كتلادا ودن كايسا والمرتيات كاي سو سارين أي وحا قيبكا أها ديكد سيلا عين إيادا أو وحلقا ويدين كروه لوغان الدنباين ايو ديگان هان أي هالكاسي وليهين أو بيرها كالينا أي مدوكوبان وأي هالكاسي كاقا قوران وقابتين warbixintii annaha ayay nu ku falaqaynaynaa xisadda siyaasadeed ee ka taagan galbeedka Soomaaliland warbaahinta xuquuqaal oo Baaris iyo dabagal ku sameysay xisadda halkani ka aloosan ayaa ka heshay xugo kala duwan xildhibaan Abiib oo gobolkaasi ka soo jeeda kana hadlay xisadda tan ayaa waxa uu farta si gaar ah ugu fiiqay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale odayaasha Samaroon ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in wasiirka gaashaandhiggu uu halkaasi hubgeeyay kana dambeeyo xisadda halkani ka aloosan hasiye sheekh xuquuqaal oo si taban u daba gashay talaabooyinka halkani laga qaaday iyo shirka beelaha ciise go'aamada ka soo baxay sida ay suurtagal u yihiin ayaa waxay soo ogaatay deegaankani in uu saluug farabadan ka qabo saami qaybsiga Soomaaliland ee dhammaanba beelaha Soomaaliland ay saluugsan yihiin kaasi oo waqtigan xaadirka ah xilka iyo madaxtinimadu aanay u qaybsami karin guud ahaan bari min galbeed beelaha Soomaaliland beeraha Samaroon ayaa iyaguna saluug baan ka qaba saami qaybsiga Soomaaliland taasi oo xiisad ka qaraxday dhawaan lagu qaboojiyay faradushoodii oo xukuumadda Soomaaliland dadaal badan ku bixisay inkasta oo madaxweyne Biixi aanu halkaas tagin xiisadaha bariga iyo galbeedka ee iska soo dulcaya ayaana sanadihii ugu dambeeyay ahaa waxa kaliya ee ay dadka reer Soomaaliland hadal hayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mucaaradku si weyn ugu eedeynayaan inuu mudukororsi ku doonayo xiisadaha kan laga aloosayo galbeedka iyo bariga Soomaaliland hase yeeshee warbaahinta xuquuqaal ayaa ogaatay in madaxweynuhu samata bixinta iyo sida oo kale sidii Soomaaliland ay u sii jiri lahayd uu xusul duubayo hungureynta kursiga iyo inuu sii joogaana aanay meesha ka maqnayn hase yeeshee waqtigan xaadirka ah aanay u muuqan maadaama ay taagan tahay xiisadda bariga Soomaaliland iyo diriirtaas ay wada galeen huwanta magaalada Laascaanood ee muddada sanadkaas socotay madaxweyne Biixi ayaa ujeedkiisa iyo qorshihiisa yahay Soomaaliland soodinta ay lumisay inuu dib u soo celiyo intaas ka dibna mar kale isu taago jagada madaxtinimo ee Soomaaliland oo ku guuleystay 2017kii wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland ayaana eedaha kan ay u jeedinayaan mucaaradka iyo odayaasha deegaanka jawaab ka bixin waana shaqsi qun yar socod ah oo inta badan ay tahay siyaasadiisu mid qabow baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintana aan ku badnayn waana meesha dhaliisha Soomaaliland ay ugu badan iminka saaran tahay maadaama ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay lumiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sooldureedkeed haddii aynu nuxurka warbixinteena dib ugu soo noqono beelaha ciise oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen in dastuurka loo furo saami qaybsigana ay saluug weyn ka muujinayaan dekedda sayla marka Soomaaliland laga reebana aan cid kale waxba laga weydiinayn oo iyaga looga dambeynayo waxana ay qabteen muddo 3 bilood gudahooda inay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku fuliso go'aamada ka soo baxay shirkoodan sida oo kale waxa qayb ka ahaa in deegaamadaasi beesha Samaroon ay iskaga guurto maadaama oo waqtigan xaadirka ah ay iyagu mindida daabkeeda hayaan iyadoo sidaa tahay dhawaaqaasi ayaan ka helin dhaga jalaqsan dhinaca kale shir saxaafadeed iyo isdaba jooga oo ay odayaashu qabanayeen maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa ay ku sheegayeen deegaanka kan in uu hub iyo saanad siiyay wasiirka gaashaandhigga oo arintaasi ka aamusan iyaguna ay diyaar u yihiin iska difaacitaankooda xiisadan siyaasadeed ayaana u muuqata mid cirka isku sii shareereysa maadaama oo deegaamada bariga Soolba ay hore u dalbadeen in dastuurka Soomaaliland la furo oo taasi ay suurtageli weyday waxa ay u muuqataa inaanay deegaamada galbeedkana u suurtagelin in dastuurka Soomaaliland dib loo furo saami qaybsiga ayaa beelaha Soomaaliland diga oo dhammisalu ka muujinayaan inkasta oo aan la deeqsiin karin kuraasta sida oo kalena deegaankastii aanu iska dhex arki karin dowladda markaasi joogta.